adiga maxaa ka hor istaagsan in aad guursato qof maanta lacag ay ku yartahay ma tihid qof maanta magac ku yar ma tihid qof dadku dhan ay yaqaan gabadha aad doono taxta dad qof wadan in lagu siinayaan aaminsanahay waxa ka hor taagan ma ii sheegi kartaa qof adiga aad jeceshahay oo jecel lab aad u qaaday wiliga ma laga guursado ku dhacday qisada noocaas السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وايد السلام الصاحبة قروح بدن باب برنامج كتاب جدها وقالها في الفرناء قص المجرور صاحبي يا رسول هذا وحق أنت بدع فريق متكم إذا شخصيات كل وجه عليه هاي برت السوشيال ميديا حقصني باب نويناته واه هاي باب الجي برنامج تمام فرايم هاي هاي ما شاء الله بابا waxaan ku daafuri doonaa barnaamij cusub oo la magac baxay aan ku weydiiyo baba barnaamijkaas shan su'aal aan ku weydiin doonaa shan su'aal ay weydiin doontaa adiyaad horta saaxiibadeena salaam السلام عليكم سو دوادا maxaa dhahay gacmaha ka socota baba alabtii waxa uu muumin baalo waa mataqaanad السلام عليكم muumin baalo وعليكم السلام باقولي بوي سلامت وضع باقولي بكل هذا وفور لك فديسا والله horta kashka waan dhawahay waa markii ugu horeysa sameynaa aan barnaamij noocan oo kala asla sameeyeen labadeena oo YouTube kaaga aan ka soo muuqanayo runtii aniga naftarkeyga farxad weyn ay ii tahay legend noogu horeeyay YouTube ka waliba aan dhihi karo dalka Turkiga waxyaabo badan ayuu noogu soo gudbin jiray maantana waxa uu joogaa wadanka Soomaaliya ama Muqdisho caday runtii waa shakhsi qalbi wanaagsan oo hadii xaaladda ay kugu xun tahayna talo wanaagsan ku siinaayo hadii aad faraxsan tahayna kula farxaayo hadii aad ooynaysana kula ooynaayo hadii aad murugoonaysana kula murugoonayo saaxiibada dadka waxay ku noqdaan isfahamka waa shay ugu qaalisan ana maanta bil ima siiyo anigana bil ma siiyo laakiin sababta isugu imaanaa waxay tahay inuu asagana wax iga dhaxarkay anigana wax ka dhaxarkay taasoo ah isfahamka labada qof waxay ku wada socon karaan waxaan aad ugu faraxsanahay mar labaad inaan garabkaaga fadhiyo waan ku hambalyeynaya wariyaha weyn ee xidiga BBC-da bariyahana BBC-da in ay kula wareegi doonto ay ila tahay sababtoo ah codka aad la soo baxday iyo qaabka aad u sameynaysid runtii waa cajiib qaab waxaan dhihi karaa another level waxba laga ma qaban karaa kashka waxa way waa tagay ha intaas amaanha ugu filnaato adiya aadan waxa waa amaan madeeqday laakiin baab aadan kaaga baad celinaa jeena anigana wuxuu kamid yahay shakhsiyaadka sida qaaska waxa waa u taageero jecelahay qalbiyan han noqoto baabana waa dadka social media dadka ugu gacanta furan adiya shan su'aal ku weydiin doonaa ay weydiinaysaa waayahay adaa jaanis kaskare shanta su'aal hal mar ay saracsadaan mise markaan su'aal ku weydiiyo su'aal weydiin doontaa dooqaay waxay ku fiican tahay shantaada adiga inaad ka dhamaato kadib ana shanteedan ku weydiiyo waayahay بابا سؤال كواد بحاول أساسا حاسك جاي المها كود شيء قلت السلام عليكم ماشي حاسك جاي المها كود شو فولا ولي بتلاقي ربطه أول نكوده أديك كريه كرب كاهيستو إيه هو هذا حنوصل أبغى عن هوسبيتال سي وجوب بعده لكن لما ده بتكيه هوسبيتال كده كوجي له بابا هرتا أنا هو هذا دسائل لين إفكامي مالهن هو هذا وحواي إن لقدر عستنا في عنتها أنا ما أنت هو هذا منوله لكن هذه برنامج كبو وكسعده hooyada iyo xaaskayga waxaan marka hore badbaadin lahaa hooyada aniga dhashay aan badbaadin lahaa waayo xaaska aniga ma guursan lahayn heerkaasna ma gaar lahayn haddii hooyo caloosha igu qaadi lahayn maalinta iyada foolanaysay oo xanuunka uu hayay intay hal mar markaan ka soo baxo way ituuri kartay saasay tahayna isla markii intay soo fadhiistay wiil iyo gabar maxaan dhalay korka loo soo saaraa feeri dareenkaas qof kale laga heli kara ma lahan hooyo waa hooyo number 1 واو وكان قابك أوجي جوابتي سؤال شلبات وسؤال اسكت كفتنا نقطة كل سافل عيو واياي قبر بالله وأدو بين بدن إيه قبر فقير كي يقول سلين قبر تبين تبدن سبب صوته قف كم مرة ربع بين مشي يكره هالمرة لو مرة صدق مرة إلا يتوجه هدي بين شكته صح وحمعقولها إنين كأكتيف سن كواي أرسن هذا عنده كله إنه حصلنا كزولينايو. كحلي لجور فقير أنا سواء وعرض كاد. ما يا فقير كمان على رأيه لكن قف كبين تبدن. أنت بدن نلوش يصير بينك ومثلا اسمه. صح. قف كسوق لو فهم كرتاه. لكن تصار أنا قف فقيرنا يعني منع أنا جاب حاسك أنا فقير يقول ستي. runtii ida markaan guursadeen nolosheeda isbedel weyn ayaa ku imaaday marka taas ahaan uma diidayo laakiin dooqa qofka waa cajiib adiga wax baad aragtidaada ay noqon kartaa u wanaagsan anigana aragtida waxba i tus kartaa marka ana waxa ila fiican gabadha beenta badan inaan guursado waayahay su'aasha saddexaad ku weydiinaa xabs labaad waa saddexaad waa saddexaad waa
يعني اكس هذا هو هدي وجدته إنك استو سؤالها نكون فعناين دليرة لكن دليرة معك وضع معنا بدليرة هي لكن هذيك هو دقت هاي طلع عكو البلاريو وريا هاي نيجي منين اوكي اكس هذا هو اما صاحبته هذا هو انه شك هل اريو كل هذا او ولي احسست وناق اسما مid كود انا باها ابي حمان باها سمانه اهد runtii waan xasuustaa ereygaas ilaa hadliideeda kama go'in hal maalin oo aniga shaqada aan ku soo daahay quraac qada casho aysan cunin oo markaa imaaday ay yidhaahdo adigoon cunin aniga ma cunaayo waaw qada quraac casho markaan habeenkii guriga tagayaan dhahay see waa xaaladaadan weydiiyey ee iiga warantay ay dhahdeen qada quraac casho ma cunin intaba xaggee dul saaran yihiin cashadana waa tanaa aan dhahay adiga cun koow ay dhahdo maya adigoon cunin afka gelinin aniga ma biiga dagaayo ereygaas ilaa hadda niideeda kama goyn laakiin hada waxa qoftaas waxa uu ku diis calafka waa cajiib aan shaqa calafka ka weyn calafka nasiibka waa kan wax isku keeno misna kala geeyo ay inkastoo dhibkiisa u badnaa dhankayga aan shaqay dhaawacay waana dhamiyay dhibaatiisa waan arkay wow wallahi legend dadki waa dhib malahan nin adaga la fadhiya waa yahay gabadha saxad daaf u jeceshahay iyo xil yaraantaada yani wax aad yaraantaada ku hamin jirtay aan ku dhahay gabadha saxad daaf u jeceshahay iyo xil aad yaraantaada ku hamin jirtay waa yahay midkeen dooran lahayd hamiga yaraantaada kugu soo dhashay ilaa marka ujeedada adiga aad rabtay markay ku soo ifbaxday ayaa waxa caqabad ama ku noqday noloshaada jacayl gabadha ama xilka gabadha ama xilka waxaan qaadan lahaa gabadha sababtoo ah gabadha riyadaada burburisay noloshaada dhan burburisay riyada way dhismi kartaa laakiin jacaylka mar kale ma imaan karo jacaylku waa wax aad u adag in la helana way adagtaa qof adiga kula ooyo qof daraadaada u dhibaatoonaayo hami yar loogama tago hamiga waa wax intaad gaartid maalinta ku xigtana waa ka iman kartaa amaba wuu burburi karaa ama xilkaa laga qaadi karaa laakiin qoftan ku jecel baahin way kugu sabraysaa murugna way kula qaybsanaysaa dareenkaaga habeenkana way qancinaya marka lama heli karo واه مركله والله بابا ما أفعلها ما أكتر كسر تشرب كودي دونا madaxweynaha qaranka ayaa lagu doortay shacabkii oo dhan waxay ku arkaan baabajey hogaamiye dadka u baahan yahay laakiinse xaaska ayaa waxay ku dhahdeen tukaanka noogu yaal banaanka ay noogaday madaxweyne kuma ogolay shacabka midooda ayaan dooran lahaa jeeda waan burburin lahaa sababtoo ah laba waxay qaban karaan hal ma qaban karo saddex waxay qaban karaan laba ma qaban karto shacab dhan waxay qaban karaan hal qof ma qaban karo shacabka ayaan dooran lahaa hadiiba ay u arkaan inaan hogaankaas aniga aan wadi karo waayo dalka ayaa mar walba wuxuu muhiim ka yahay wax walba noloshaada hadda tusaale ahaan madaxweynaha Soomaaliya mas'uuliyadda saaran way ka weyn tahay mid reer ahaan sax waxa laga yaabaa cunugiisu xanuunsan isbitaal yaalo dan wadanka muhiim u ah inay markaas imaado oo cunugu qof kale u diro asaga dantaas oo xaliya macquul ah marka danta wax walba way ku horumar kartaa markay ku saleysan tahay dalka tusaale ahaan haddii madaxweyne aad tahay oo qof dariskaaga xanuunsan yahay su-aal ayaa laga weydiin doonaa maalintii yawmal qiyaamo haddii qof oo baahan yahay su-aal baa laga weydiin doonaa haddii qof adiga oo xil haayo oo dhinta su-aal baa laga weydiin doonaa marka muhiimadda kaliya ma ahan inaad qoyska siiso haddii mas-uuliyadda noocaas ay imaado tan qoyska gadaal ayaa maraysaa wadanka ayaa horeeya waaw baba su-aal kaftan kugu tuurinaa maya aniga shantii su-aal markaan ka baxa kadib way weydiin kartaa shahwaha ii daadi gabadhaada ka sii leed shahwaha ii daadi shahwaan sii lahaa shahwah dadka oo dhan wuu ka aqli badan yahay xaqiiq waa nin mas-uul ah waa nin kaftan badan waxaas uu sameynaya dhan in uu shacabkaas bado oo dadka madadaaliyo darteeda uu sameynaa erey walba uu dhahayana waxaa laga yaabaa habeenkii inuu ka shalaayo qofkaasna uu raadiyo uu dhaho waxaas kaftani ahaayeen iga raali noqo dadka kaftanka badan waa qalbi saliim waayahay shantii su-aal aniga baab waa ka baxay markaan iyo baabajey shantii su-aal su-aalaha su-aalo maya su-aalo waxaan ku weydiinaa aniga oo dhalinyarada loogu talagalay yes hay cabdullaahi kashka waxaa laga yaabaa da ahaan inaad jirto 20 kana waad dhaaftay 30 kana maadan gaarin inta u dhaxeyso tiro kamid ah ayaa jirtaa dhalinyaradana muqdisho ku nool inta badan haddaysan dibadda ka imaanin ama dibadda aysan jirin ee dalka joogaan waa ay guursadaan adiga maxaa kaa hor istaagsan in aad guursato qof maanta lacag ay ku yartahay ma tihid qof maanta magac ku yar ma tihid qof dadka dhan ay yaqaan gabadha aad doonato xataa dad qof wadan in lagu siinayaan aaminsanahay waxa ka hor taagan ma ii sheegi kartaa horta baaba aad u maxsan tahay waa su-aal aad u qurux badan siniid ahaan daa ugu jawaabana
baaba qofka dhaliya markuu yahay horta sax waaye waxaa loo baahan yahay horta guurka lama horey kama guursan kartid waxaa u baahan tahay in waxyaabo fara badan dhan walbo aad ka dhamaystiran tahay inaad gabadhi kaafi kartid laakiinse Cabdullaahi Kashka ahaan waqtigan la joogo xaqiiqiyan markay kafsanka laga hadlo uma qorsheysana waqtigan inuu guursado aniga walaa markaan runta ka hadlaayo qorshe ii degsanaay hadda ma ahan hadii 2 sano ka hor aan qorshahaas aan degsaday xilligan ku dhawaa dalka Turkiga marka waxaan qabsaday 5 sano laakiin 3 sano ay iga dhiman gabar caan ah oo ku nool Muqdisho oo waliba baraha bulshada caanka ah hadii lagu dhihi lahaa mid ka doora gabdhaho dhan tee dooran lahayd oo magaalada Muqdisho joogto waqti xaadirkan waxaan dooran lahay dadka macnaha zaidka caan ku ah hadda macnaha waxaa jiro dad hadda dhalinyaro hadda soo caan bixin ani caanan ku dhahay nooc doona waxa ahaada ama TikTok ama YouTube ama baraha bulshada kale waxa ka dooran lahay wada abtiga oo ah Ramla dooran lahayd waayahay su'aasha oo saddexaad ku weydiinaa qof adiga aad jeceshahay oo jecel laba aad u qaaday wiliga ma laga guursado ma ku dhacday qisada noocaas سؤال اسكي ايزي بنا ادرى ولقد ما دعي بابا زي كفتو قال لي حلا ورك كفت لقي بابا ولقد ما دعين ويهي ان اديغا qof dadka oo dhan ay wada yaqaaniin tahay ma jira dadka qaar waxay kugu dhibsanayaan mararka qaar marka la joogto dhalinyarada waxay kugu dhibsadaan ma jira waxa ugu dhib badan in aan xawaa aad u dhib badanahay warkaygu zaid u yahay saas asli qofka adiga dibka ku dhigtaa ina mar badanahay dhib badanahay saas mid shanaad in muddo YouTube ka maqneed muu aaneen karnaa caqabad soo dhax gashay qalbigaaga iyo YouTube-ka بابا سؤال أقول ويدي وأنا رحت بابا سؤال ويدي وأنا مليد دقيقة سبب شن سؤال ويدي سيوا وراح يسطي شن سؤال أنك ويدي أوكي سؤال شك جوابه وح قوتها بيرت مصابتها أمريكا أنا مقالة مقدش إيمانها هذا هل سنة الجوجا يو حيرة الجوجا أنا أمريكا إمالة وأمريكا يوتيوب كمعناها علوس يقفل وفرح عنك قاضي سيدا هذا بقى كون وقتها هاي كوران استعمال الجرين حدا برونا يوتيوب بلا بينا استعماله سؤال او كفتن ان كويدينا شنتيد waa ila ma gabar adiga aad jeceshahay wali adiga xiriir aad isleedahay bal noloshaada ayuu soo gali rabaa in qof ka qaatay wali gacan qad ma sameysay استاك بسم الله او بجي ما سيهاي سببته waxa waay waa aba أنا كفت مسؤول وشيك ما يكفتن لا واي كفتن واي صبتها وياها أنا هو ويلو حنا أقنا أو اسكو مقعتين وكبر أنت معناها وما صنت هاي باب الجاي سيدا ورت برامج كسوار والله ورت برامج كهو في عيني هاي هدي أديك أتكاس أدلاه برامج كهو صعنا سيف يعني أتكاس وحن كوضا حرقة بخوف كلو أنا يعني خفك حريد سكر ويديو جوابه قعمو خالص خفك ما حاجة عن قاعد يقولوا فتعمل مكان أنت كفترين كفتم يا هاي وي قلت عبد الله كشكا وأنا مسك حديث أدي وفريسو أنت بدن علاسها ككور يوتيوب لكن وأنا دقاجي يوتيوب هذا كله ولي وفكرة بدن وصية أنا جا كميت وحكوا لي هاي نيوصاني سهدا سمسوي في عنتها هاي بح مجالدا سانقال كان قال والله أنا بيدي شيء والله قربيك ما لاقي صارن أنت طلع أو إسيو قف صاحب أو إسيو مجرته ساسي تهينا أسرع وكمشغولة يوتيوب كيسا وقف جعل قف كله هرمر كيسا وكشقيه قف كنوع عسو كردك وحيدان وأهل الجنة أنت بدن صابتو قف كولال كيسا يوم ربك فرحية إلى هنا جنة هنقول مية سنة أنت تقول أنا بحرجنا موقال كان إن أنا قندنا موقالك وبحساب بدن ضد بدن سؤالها أنك سوي دي qaar kamid commentiga waan ku arki doonaa TikTok badan waa ka gaabsaday ana horta waa iga jaraa ana og qof kale inta soo fadhiisanaa codkaaga bisa la maqlaa codkayga bisa la maqli doonaa yo arki doontaa muuqaalo daba socda dadka TikTok wallahi waa mahad celinaa idin cid idin ku haysta ma lahan qaabka u sameeyay muuqaalo qaabkaad u sameeyay war ana li qariib barnaamijkaas ay sameeyeen waayaba waa hadloo yaani mana ku jira meesha barnaamijkan qeyban ka ahaa dadkaas horta aniga gacana u taagay ani waa lijanyaal waa libaaxyo qaar kamid ah waa iimaadeen adban idin salaamina barnaamijkan iyo barnaamij noocan oo kala ah iyo ka sii xisaabada inta ku kulmi doono sidaas nabadgeliyo peace and love